بسم الله الرحمن الرحيم. وحان آدي آد وطيراين سنهي كبردي دا سهر علي محمد سهر علي محمود كلمي ولو قيستي لب بيدان كجنال آد أي يدي بيسا كبردي دو آد با أغسو لبتو دا إن معنى الدره اللي قدلو وآيان در وانا يقدلي وحان عطسنا يا madaxweynaha ra'iisul wasaaraha taliyaha ciidamada taliyaha ciidanka maxkamadaha waxay in ilaahay xaqeega ii soo dhaxshay xaqeega in lay soo dhaxshaan doonayaa macno darra layga baabashay dadka qofkii dhibtoota haddii dhib loogu sii daraa waa dhib xaqeegu inuu soo baxo ayaa doonayaa maanta maalinta sideedeeday dhimatay ilaa haddana frijeer ay igu jirtaa wax xaqana ma arkin inaan xaq helo ayaan doonayaa aabaheeda lahay qof uga gamban maayo sahr cali maxamuud kulmiya la yiraa kufsi wadareed loo geystay intay ka jilcadana junubka lagu haaye waa baaray mereg iyo kufsi labada wado laysu furay ayaa warbixin laygu siiyey stanba waxaan ka qaaday scan kufsi wadareed isu furay labadii makaan iyo marag ayaa lagaga sheegay ma mutaysan anugu waa soo dhibtooday in dhib laygugu sii daraahay waa ayaan daraday inta arrintaasi wax ka gasho madaxweynaha ra'iisul wasaaraha ee madaxda ciidamada iyo madaxda maxkamadaha iyo guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha deegaanka ay joogto waxaan ka doonayaa xaqeega in la ii dhacsho ii sheegayaa in la hayaa la ii sheegay qaybro ay baxsatay oo damaanad lagu daayay sagaalaa la ii sheegay shanaa xiranaa la yidhi shanta xiran in lasoo wareejiyo waa codsanayaa inta maqarna dib loo keeno nin wax dilaaho lama damiinto nin wax dilay lama damiinto ninka damiintana waa doqonnimadiis haddau hadda ka gaarana waxaan doonayaa in xaqiiga lagaga dhacsho dadkaas anugu dulmi ma gelin dabi ma gelin laygu sheegan ma doono gabadhayda cad baa layga goostay horta falkaas noola geystay intaas kadib madaxweynaha dalka ra-iisul wasaaraha dalka sidoo kaleeta guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida shuute ee arrinkan aada ay u quseysay maadaama ay yahay falka wax geystay rag ciidan ah ayna tahay arrin dembi aada u weyn marka ruux shaqsi caadi ah marka uu dembi gala iyo marka uu gala in ah ciidan booliska soomaaliyeed ama ha ahaada militari ay kala ciqaab badan tahay kalena xanuun badan tahay waxaa intaasi sidoo kaleeta aan codsi aan u daraynaa taliyaha ciidamada booliska soomaaliyeed xijaar maadaama uu ragga falkaasi ii geystay ay yihiin rag boolisa in marka ugu horreysa raggaas qaybta ku xiran saldhiga janaale in loo soo gudbiyo gudaha magaalada muqdisho sida ugu dhaqsiyaha badan sidoo kaleeta waxaan aada maamulka koonfur galbeed ee ugu horreeya madaxweyne lafta gareen maamulka gobolka shabeellada hoose maamulka degmada janaale guddoomiye alcadaale waxaan aada iyo aada uga codsanaynaa in ay hesho inaan taasteynaa cadaaladda wax walba waxa uu asal ah cadaaladda gabar igu waday anoo maqan oo shaqo ku maqan gabar yaroo agoona ii haysay guriga ii maamuli jirtay shaqan ku geeyaa inay tiri ay macnaha ay gabadhiiga waday waa wacay waxaan yar walaalay gabadhaan anay guriga dhan ii haysaa cunug agoonoo yaro ii joogta ii haysaa ii keen gabadhaydinaan wacay asay tiri jidkaa go-an awareeray jidkaa go-an war gabadhayda ii sii hooy gabadhayda maxaa guriga uu timid iga wad walaalay warooyo maxay ahayd wadadiyaa go-an wadadiyaa go-an waxay igu soo xigtay gabartayda inay guri inay geysa gabadhaas ee la shir qoolay ee si ba-an iyo fal xun lagula dhaqaaqay maxaa sheegaysaa si islaannimo aanan loogula dhaqminaa gabadheeda loogu dhaqmay labadeeda waxaan ku dhahay si labadeeda makaana laysku furay ceejada ku taallo waxaan ku rafaadka adduunyaa leh ay u galeen gabadhaan si loo hurdi karo ma ahan oo islaannimada ku jirta ma ahan qofku dumarka shirqoola gabadhaada marka gacanta lagu hayaa sida laygugu sheegay waxaa la yidhi inay ay xiran tahay lix qofood la dayaa laygu sheegay shan qofood hadda ay xiran tahay waxaan ka codsanayaa meydkayga ma duugay iyadoo laysoo gudbin shantan qofood oo xiran laysoo gudbin gabadhayda inaana duugayn.
in waxaan ka codsanayaa la isoo gudbiyo gabadhayda dadka saas yeelay aan ka codsanayaa ummada Soomaaliyeed oo dhan oo dhiig leh oo habar xanuunkeeda dareemi kara in gabadhayda laga damqado taasaan ka codsanayaa kuwa maqan oo la daayo masaqmaasuq lagu deeyana in lay soo qabto saas ninka maanta ka jiiftana biri inay ku dhacayso ogaanteeda halahaado si cadaaladu helno dadka xiran noola soo gudbiyo markaas kuwa u maqano noola soo qabto gabdho waa dhasheen waa idin la dhasheen xanuunka waa dareemi doontii haddaa maanta ka jiifatiin xanuunka adin kale adduunya waay waa arki doontiin un marka ummadda Soomaaliyeed saasaan ku codsanaa marka baaq maxay u jeedaysaa talaa ciidanka booliska Soomaaliyeed ee madaxweyne farmaajiga Jarrab waxaan u baaqas aan u dirayaa inayna iiga jiifanin ay gabadheeda cadaalad hesho oo sharciga Islaamka la igu qaado aan ka codsanayo oo la isoo gudbiyo waa dareemi karaan hooyo sideed beri mid oo filinjeer ugu jiro way dareemi karaan xanuunka ay leedahay marka waxaan ka codsanayaa in la isoo gudbiyo aan ka codsanaa madaxweynaha waysal wasaaraha inta madaxa oo dhan ka codsana taliyaha ciidanka waxa dhan oo maamulka inay sharciga islaamka ugu soo wareejiyaan ka codsanaya muhurdi kar mahasa kar mid ba meel ugu jir waa dareemi kartay xanuunka ummada nabi maxamed ay wixii na maqlaa iyo wixii na arkayo arintaas ayaa laga seexan Thank you.
أنا في فلسطين علي ولا شيء ولا شيء. Ah,